قدوميها قدد اسمها جامعة العرفان احنا قدومي كحقين كي هراء يقولها وكيلة الصومالي لان احمد ياسين شاق علي ايال ايا هاوين كدق مدى عربسيو كلاو ريقاي ديق ايو قد تلقرين ان اي كيقي قيب قاتان اسمها جامعة اسي العرفان او اسمها دو قبي قبا مريو اسلامار كاسينا ساقعالي اللا باتن دا قداد او قد ديقاي اسمها جامعة اسي وحانا قوب جوكا اسلامار كاسينا هاوين كاسي كلاو ريقاي جدوها دين تي اوقاف دق مدى اسي محمود حسن ليبان احمد ياسين شق على عياله يو حبنا كتر سن جديده قعنت كويسا اسمها جامعه داسي وحنا حبني هلكاسي كهدلي هدلدودي كميدها وريم لهيبا ما الله سبحانه وتعالى انغو كلن سيي جامعه دي العرفان او غب غب مريسا وحنا هلكن وغا مهدنا قينا الهي الهي انغو الهامي ان جامعه دني انو بلابنتو ادنا انو دري ديقيس فرح بدن له انو انو سخرو انو دسنو maantana aynu marayno halkii ay ku gabagaboobaysay waxaan inta ka dib u mahadnaqayna haweenka sharafta badan ee qiimaha leh ee aan marnaba nagala ag dhaqaaqin heel iyo ho waxay heli kareenba maantana nagu gudoonsiyay halkan 29 daaqadood oo kamid ah daaqadaha 136 daaqadood ee jaamacaddu leedahay oo runtii aan arkayno inay noo tahay kaalin weyn maanta inay noo galeen oo gabagabadeedii iyo dhameystirkeedii naga qayb qaateen ilaahay waxaan leenahay jazaakumullahu khayrul jazaa miisaanka xasanadka allah idin ku daro maalinta qiyaamaha ay loogu baahi badan yahay sadaqa anfaada ilaahay ha uga yeelo dadkii soo bixiyay deeqda wixii wax lagu bixinayo wixii ugu khayr badnaa weeyi wa sadaqatul jariya inta qof muslimi jaamacadda wax ku baranayo inta alif loogu dhigayo inta uu kitaab ku dhameynayo inta uu shahaadad ka qaadanayo inta caalim halka ka soo baxayo ajir soconayo weey waliba ajriga meelaha waxbarashada diinta lagu bartaa waxay kaga sii duwan yihiin meelaha kale deeelka in kooban baa ka cabta inta ka cabtay ajrigeeda qofku leeyahay qofkii ceel qaday midan laakiin jaamacadda qofkii wax ku bartay inta uu cilmi dad barayo cilmigaas uu soconayo ajrigii qofkii wax ku tarsaday مكا إلهي با فضلقا إن سيي ونمعدا إن سيي شيخيني شيخ داودنا إلهي كرا لنغضو إلهي نحريس لي جنها كورابيو نبي محمد إلهي الله حريريو عليه الصلاة والسلام إساقا إنو باللابي إنو إشاري إنو إجاسي جامعة داسينا إنو ديسانتو إساقا إنو قد شيخها علمك هلكنا إنو ما أنت دورين إن دادكو أي كبرتانو دادكي وحباري مركي جامعة الأزهر تاقين امتحان دي لغا قادي وي قصرين أردي دي هلكنا ربسي كتكتي marka ujeedada jaamacadan loo aasaasay ee loo fulinayo waxa weeye ardayga halkan wax ku bartaa inuu noqdo qof ummada islaamka aad cilmiga diinta ku anfaca oo cilmigu markuu dar ilaahay loo barto dar ilaahayna loo faafinayo naafic yahay cilmi naafic aad dad wata in ilaahay halkan inooga soo saaraan ilaahay ka rajaynayna mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahadnaqayna arabsiyo arda nabiga hore sheekhiga shaykhaytullah raxmatullahi alayhi oo oran jiray tiin bad maantana dhabayseen ilaahay miisaanka xasanadka idin ku daro adaalul khayr ka faa'ilihi qofkii wax soo bixiyay qofkii iyo qofkii wax ka soo qaaday waa isku ajir adaalul faa'ilika adaalul khayr ka faa'ilihi nabiga naxariis alayhi salaatu wasalaam qofka khayrka dadka tusiya iyaka khayrkii sameynaya waa isku ajir iyadoo ki tusinaya iyaki midna ma aan jiriis wax laga naqsinayn marka jazaakumullahu khayran mar labaad anoo ku hadlaya gudida dhismaha jaamacadda afkoodii ku hadlaya waxaan idinkaga mahadnaqaynaa dadaalka aad nala garab taagantiin waxaan ku sugannaa jaamacadda Irfaan oo hawlahaygii sid u socdaan habsamiya Sheikh Ahmed Yasiin jazaakallahu khayran jaziilan iyo guddidiisa oo hawlahaasi baaxad la wada Allah ku asturo Allah u dhameeyo ee leenahay waxaan ku wareejinaynaa Sheikha 29 daaqadood oy bulshada arabsiyood rag iyo dumar ay keenan ay kaga qayb qaateen anay baan wan duceynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ki daaqad ku daray ki laba daaqad ku daray ki in ka yar ku daray miisaanka xasanadka Allah u saaro ayan leenahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudida dumarka Safiye iyo Xamde iyo Faysa oo habeen iyo maalin waqtigooda qaaliga siiyay siday daaqadaha u hilayeen waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran allah li barakeeyo sheekh adamiyi aanu waxaan raacin doonaa
dad ka reer arabsiyood ee aan gaarsiinay in daaqadaha jaamacadda een insha Allah intaan ka qayb qaadanna waxaan rajaynaynaa inay inta qaybta dambe ka soo qayb qaataan intani waa bilow un jisaaka la khayr baa leena intaan inoo soo diibtina een waan mahadnaqaynaa dhammaan dad kasto ka qayb qaadatay horeysiyo dambeyso een imika waxaan hadal kale muulin imika waxaan gudoonsiin sheekha ayd aan gudoonsiinayaan tumarku 29 daaqadood ah jazakumullahu khayr aljaza kuwaad ka soo qaateen idinka soo qaaday dhammaan ilaahay miisaanka xasanaadka wa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shuba muqaal maqalka caalamiga kalsan tv magaalada arabsiyo abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.